madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isla eer goosa ama reer hebel xabaal ama kuwa garbi ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan. Nin laakiin laabtiisu caafimaad qabto dadka inuu kor wada socda hadduu yimaado waxbuu hogaamin kara.